qiyaarta dhammaan. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago website up to date ah oo ay leedahay John Hopkins. Website-kan ayaa wuxuu ku siinayaa latest update ee ku saabsan coronavirus. Waa up to the last minute update-kii ugu dambeeyay bal ku dirtay. Okay, waxaa ilaa iyo haddeer uu soo gaaray 118,101 qof. 118,101 confirmed cases waaye, sidaa halkaan ka muuqata. 80,757 waa mainland China. China uu ku dhacay cudurkaas badankii oo ah meeshu kasoo askudmay. Waddanka labaad waxaa galay Italia. Okay, China intaasuu kaga dhacay, haddii aan fiirino, 3,136 qof ayaa ka dhimatay, 60,098 waa ka caafimaadeen, waa ka boodeen, sida halkaan ka muuqata. Dhimashada waa intaas. Okay, Italy ayaa number 2 noqday oo 10,049 qof uu kaga dhacay, 631 death ayaa u dhimatay, 724 waa ka recover gareysay, waa ka badbaaday. Waxaa intaa ku sii dheer waddanka saddexaad ah, Iran, 8,042 qof buu ku dhacay, 291 death ayaa u dhimatay, 2,731 qofna way ka caafimaaday, waa ka boodday. Waddanka saddexaad waa South Korea, ama afraad ay raahdo, 7,513 Republic of Korea waa South Korea, 54 qof ayaa u dhimatay, 247 way ka badbaadeen, way recover gareeyeen. France, 784 qof dhimashada, 33 qof recoveryga ama dadka ka badbaada ka caafimaadeena, 12 qof. Inta kale oo intaa u dhexeysa marka laga reego 15,000 12 badbaaday, 33 dhimatay. Waxa waaye inta kale waa active cases. Spain ayaa kusoo xigta 1,646 qof, sida aragtaan 35 deaths, 30 qof ayaa u dhimatay, 32 waa ka caafimaaday. Inta kale waa active cases. Sidoo kale Jarmanka 1,457 2 deaths, 2 qof ayaa u dhimatay, 18 waa ka badbaaday, sida hadda ay qorayaan. Waa marka loo fiiriyo 1,400 qof ama 1,500 qof, 2 qof ka dhimatay, waa fiican yahay. Mareykanka 808 qof ayuu ku dhacay, 28 deaths, 38 qof ayaa u dhimatay, 23 of them, 38 ka mid ah waxay ka imaadeen Washington State, waa Seattle iyo aaggaas, 2 California, 2 Florida ah, iyo 1 New Jersey ah. Dadka hadda ka recover gareeyay ka caafimaaday 8 qof waaye, 2 California, 2 Illinois, 1 Arizona, 1 Massachusetts, iyo 1 Washington, ama Seattle Washington saa u taqaanaan Soomaalida. Adres 698, waa markabkii dushiisa dadka saaraa, 6 qof ayaa u dhimatay 6 deaths, 4na way ka badbaaday, waa ka caafimaaday. Japan 581, ama 581 qof, 10 qof ayaa u dhimatay, 101 qofna way ka badbaaday, ka caafimaaday. Netherlands, waxaa Holland, 4 death, 4 qof ayaa ku dhimatay, wax ka badbaaday lama hayo, no data way soo qoreen, no data internet waxba lagama hayo. Switzerland, 334 qof, 3 deaths iyo 3 recoveries, 3 qofna way badbaaday, 3 qofna waa u dhimatay. Inta kalena waa active cases. UK oo Ingiriiska ah, 6 death, waa 333 qof, 6 deaths, 6 qof ayaa u dhimatay, 18 recovered, 18 waa ka badbaadeen, waa caafimaadeen. Sweden 325 ayaa la soo sheegayaa,
hal qof ayaa ka badbaaday wax dhimasho ah lama hayo no data. Norway sidoo kale 277 wax dhinta ma lahayo, hal qof ayaa ka badbaaday. Belgiumka 267 hal qof ayaa badbaaday. Inta kale wax information laga hayo maleh, wax dhimasho ah lama hayo. Denmark sidoo kale, Austria 182 4 recovered, afar qof ayaa ka badbaaday ka caafimaaday. Singapore 160 78 ayaa ka badbaaday. Inta kale waa active cases, no dhimasho. Malaysia 129 afar laatan qof ayaa ka badbaaday ka caafimaaday, laakiin wax dhimasho lama hayo. Hong Kong 3 qof ayaa u dhimatay, 6 qofna waa ka badbaaday, 118 buu ahaa. Waddanka la yiraahdo Bahrain 28 qof ayaa ka badbaaday ka caafimaaday, wax kale oo laga hayana ma leh dhimasho, waxa u dhintay ma leh camal. Australia 3 qof ayaa u dhimatay, 28 ayaa ka badbaaday. Greece, Canada, ay Imaaraadka hadaan fiirino 12 qof ayaa ka badbaaday, 74 wax ka caafimaaday, laakiin total death wax laga hayo ma leh. Alright, Iraq waa kuu soo hartay 71, 7 qof ayaa dhimatay, 3 qofna way ka badbaaday. Maadaama ay Iran aad ugu dhowdahay, influence badan ay ku leeyihiin Iran, Iraq oo ka wada badnaanaysa dhimashada, dowladna aysan ka jirin. Kuwait 69 hal qof ayaa ka badbaaday, 68 kale waa active cases. Masar 59 qof, hal qof ayaa u dhintay, halna waa ka badbaaday. Inta kale waa active cases. Israel sidoo kale afar qof ayaa ka badbaaday, laakiin 58 qof ayuu ku dhacay. Okay, wadamada anagana quseeya sida aan haddaan hoos u socono, Masarta waa naquseysay, Khadar waa naquseysaa Sacuudiga 28 qof, hal qof ayaa ka badbaaday, inta kale wax dhintay ma leh. Maysan qorin. Okay, let's go down. 9 iyo 8 hasaa la maraayaa. South Africa 7 case, wax dhimashaa ma jiraan, wax recoverina ma jiraan, waliba active cases. Okay, hadaan fiirino wadanka la yiraahdo Senegal, 4 case, 1 recovery, 3 active cases, wax dhinta ma leh. Morocco 3 qof, 1 death, hal qof ayaa u dhintay, 2 waa active cases. Nigeria 2 case ayaa la hayaa, 0 death, 0 recovery, wali waa active. Burkina Faso 1 case. Dalalka anaga aan joogno ama aan jecelnahay ama aan sida Soomaaliya oo kale, wax dhibaata kama jiraan hadeer. Togo 1 case, wax dhimasho ah ma leh, waa garanay. Inta kale waa halal case, adiga Jordan, Sri Lanka, Paraguay, all these other countries. And waa website up to date ah, oo last up to the minute war ku siinayo. Saacad ka hor aan furay wuxuu i tusaayay in America ay 805 qof ay tahay, haddana 808 qof buu qoraya. So maasha Allah, intaasaan ku rabay inaan kusoo biiriyo cabsida ka jirta dunida oo dhan. Haddaad la fiirsanayseen iyo haddaad la arkayseenba,